waxay ii ahayd iyada noloshayda dhammaanteed, waxay ii horseeday wanaag dhammaantii. Markasta waxay ilaalin jirtay aniga wadnahayga si aanu dhaawac u soo gaarin. Noloshayda gebi ahaanteedaba way isbedeshay. Ka hor iyada barashadeeda waan noolaa, nafina way igu jirtay, balse ma ahaan jirin qof jooga haddana jiifa. Iimay ogolaan jirin inaan iyada dhigeeda nolol la qaybsado, waayo waxay ku kalsooneyd jacaylkayga. Balse maxay igu taalaa, waxaan ka dayn waayay hagardaamo iyo cid kale ayaad la socotaa iyo wax aanan jirin. Xiriirkeenu waxa uu socday 4 sano. Bulsho badan baa xiriirkeena ogeyd, balse 4 sanoba waxay iyada u ahayd inay haysato ninkii noqon lahaa ubadkeeda aabbahood, kii ay ka dugsan lahayd dhaxanta iyo duufaanada xoogga badan, kii daryeeli lahaa iyada iyo intay u dhashayba, kii u noqon lahaa walaal iyo wehel, aabba iyo mid la fariisto oo la sheekaysta mar walba, adeer iyo aayo nololeed. Balse maxay ku taalaa, aniga waxay ii ahayd dhuumaalaysi iyo dheedheelin carruureed oo keliya. Intaan balamiyo ayaa haddana u jari jiray oo aan u sheegi jiray, marka dambena been iyo balaayo aan la mahdin, geeri aan dhicin baan u sheegi jiray. Wiil aanu saaxiibanahay ayeeyadii baa mardhow dhimatay iyo wax aan dhaamin ayaan u sheegi jiray, halkaan dhinaca kale kaan ayeeyadii baa dhimatay leeyahay aanu wada ciyaarayno oo aan la joogo. Mar kalena waxaan u sheegaa in moobilkaygii biyo ku dhacay, balse aan la ismaqlayn. Mar kalena waxaan u sheegi jiray inay tuuyiga qaateen moobilkaygii. Dhalinyaroyba haddaan beentaa muddo ku waday, waxay go'aansatay inay ii soo iibiso moobil si aysan u weynin codkayga, xiriirkeena uuna hoos u dhicin. Waxaan ilaabay inay tahay walaashayda oo kale, islamarkaana ay walaalo la tahay nin sidayda oo kala. Waxaan ilaabay inaan anigaba walaashay sidaa laga yeeli karo, balse aanan u dulqaadan karin inay marnaba sidaasi ku dhacdo. Hase yeeshee waa ninga maantaba walaashay qaarkeed aan beenta u dhoodhoobayo, inay qof aanan jeclayn uma soo jeesatide, inay qof aanan doonayn ma danaysidee. Balse aniga intaasoo keliya ma ahayne, waxaa ii dheeraa inaan ahaa damiir laabe, aan wixii dantiisa aqoon. Waxaan ahaa doqon garan waayey dahab uu haystay inuu daryeelo. Waxaan ahaa nin ay qaaday dhalinyaranimo oo shalmad raaca, tii dhaqaaqdaba dabagala. Sidaan u lahaa tani tayda ma aha, ayaan is arkay anigoo dhulka tegay, cirkana gaarin. Waxaan is arkay inaan haysan geed aan ku tiirsado. Waxaan is arkay anigoo dheemantaydan haystay ee dhib oo dhan iga ilaalin jirtay aan ka daldoorsaday. Waxaan garan waayay goor aan ku idhi xiriirkeena ma doonayo inuu socdo. Talo waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydee. Waxaan xasuustay markay iyadoo ka murugoonaysa arrintani igu halcelisay, nafsi jacayl ayaanu ku helin, hadhowna ha ii soo qoomamayn.